السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good news وحا أن إن شاء الله تعالى ربائنا لشاب غري ولا لها شركة دون باسف كترسن إن حق إيكو سيستم كا وحاينو وصوكر دي ولا ليال إن وربحين عصب وإنو غطي بد معرتي إن شركة دا كاسان مركا ربا إن أبريد كايري كويق إن ندنا شير غريو هدي مركا آدن دون باسف إيكو سيستم كتشرنين إن لنكيكو حق هو سأيو يالا فريق أو تسكدي وانجلين كرتا لكن كو وحان لها الليا إن هدا كتشرا سيستم كشركة دا أما أنباسيف إيكو سيستم أكون كفريغة أكسما يستي كدي بدا كإيب سيدي بردك تيغا إن براتفوم كا إن أو كنكتي إيو ما عرتكو أن كإيب سن فريغة كتشوغ إنتو إني أغادا مربحين تان إن مركات سوغة شو إيكو سيستم كا أغا وميش يار إكوري أبود بوديسا إيكو قرن تهي نيوز هدا تابطو ساكا وحا كو يالا أو شلاي بي أدغا xilligi waxay noo soo dhacday adiga markii aniga UK ee ahayd ee saddexdi sagaalkii iyo barkii habeenimo ama saddex saaciya bar saddex taqaaniin mar walba af Soomaaliga ee 9:30 pm ay aniga xaqiiqa ii soo dhacday ee shalay toole xalay marka maanta waa 8 bisho laakiin todobaadii uun bay ahayd still saacad isma bedelay markii ii soo dhacday ee update ka saar marka raba insha Allah inay ka daba geeyo kuwiga ah een wuxuu ku bilaabanayaa good news of the year macnaha warka macnaha fiican ee sanadka oo waxa la yiri start this from this week macnaha warbixinada cusub ama wararka degdeg ah ama wararka wanaagsan ee soo kordhaya asbuucan laga bilaabo ya maalin lama cayimin laakiin asbuucan ayay ka bilaabanaysa warbixinadan soo socda waxa lagu yiri excited update are coming your way معناها وحا كو إمانايا war farxad leh oo ma arto cusub ayaa ku imaanaya oo kugu soo socdo ama kugu soo foole kaaso included ay ku jirto ayaa ma ay kamid yihiin maxaa la yiraahaa new faces in oak connecti macnaha wajh cusub ama qayb cusub oo oak connecti ah phrase cusub hada waxaan isticmaalaynaa ee waxa weeyaan basic aan weeyaan mid ka aan iibsanay sanadkii hadda oo waxa weeye naga dhamaanaya marka waxa la yiri new faces ama qayb cusub ayaa ma aragtay soo socota oo platformka ee baraha ee waxa ka wada video conferencing ka ee oo connecti sidoo kale soo waxa halka ku xusan been sidad ogtihiin ba oo connecti waxa jiray offer laga fa ka faa'iideysanay dhamaantay oo discount fiican oo runtii ee 50 dollars off aha oo walaalu ka faa'iideysanayna hada founder tahay only 93 dollars ayaad ku iibsanaysay hadaa tahay reseller ama walaalaha raba in dib affiliate ka loogu sii suuq geeyo productigana meeshii 240 oo awalka ahaa 190 ayay still ilaa 31 bishan ayay haystaan inay kaga sii faa'iideystaan laakiin Facebook cusub markuu yimaado waa new price waa new system waa new qaab waxaa laga yaabaa in aad maarta hadda ka faa'iideysato inay kuu sii habboon tahay marka in qaybta labaad oo ma arta laga hadlaya waxa weeyaan waxa loo yaqaan traffic allocation macnaha in traffic waxa la yiraahdaa dadkii inta shirkada soo galayay maalinta shirkada soo bilaabatay ilaa hadda 3 milyan oo qof ayaa markii ugu dambeysay update ka ugu dambeeyay oo runtii bil ka horba ahaa oo hadda rajaynayo inay ba ka xoog uga badan yihiin 3 milyan oo qof ecosystem keen ayaa ku jirta marka dadkaasay toole marka ay soo galaayeen shirkadda ay ama waxa iibsadaan ama ay iibsanine dadka marka systemka soo galay ayaa waxa lagu sameeyay wax leeyahay allocation in loo qaybiyo ama loo kala martay loo allocate gareeyo ama loo kala diro dadka wax iibsaday not qof walba qof waxa iibsad ciidana waxa ma siinayso laakiin dadka oo connect iibsaday oo platformki ugu horeeyay iibsada oo subscribe ka ugu yahay ayaa asaga iyo loo qaybinayaa oo allocation marka waxaan ku qor ku sii qoran halkan early bird bay members dadka marka halkan waxay noqonaysaa dadka hore u iibsada dabcan early bird adopters waa dadkii adu founders ka ahaa oo shirkada hore uga soo mid noqday laakiin bay members ayaa mesh ku sii dabtaala taa waxay ku cadeynaysaa qof kasta ee oo connect iibsaday in uu xaq maarta traffic gan hadda dhacaya uu xaq u yeelanayo ama dadkan loo qaybinayo in uu ma aragtay ka yahay qof
وحكالي وأستغني مهمة قطب كالي تو حويان وحكو قرن كوميشنز ولي بصدح تيربا الوعلية وحال أوقي هاي بناء آذن كيني العك تعليهين ووحويان أي نكت أوذة تاغية دمان سيا نكت قفو البحي أقول تاغن تهي العق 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 مركا ما دام كوميشن كي شركة ضأينا نصدح دي بلود أون أو كنكتي أن إبسني إن أين واحدة قرار ضدك وصل نقنين إلا يكون ضدك صو إنفايد جريي أو ورا ليه مارت دارت السيل كيف سدي أو مارت العقد ما شاء الله كهلا يموين عنو أن كم بدها ضدك خاله أو ما أرتي أيو أو كنكت إيب سدي لكن عن ولي أيو مارتي عن عد أفائدين أما عن مارتي كفا إيدي سن فرصة دارت السيل كأن كفا إيدي سن أيا هل كان لو تلماما يا إن كوميشن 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 إن كوميشن ندي أيضا أي صوص صعدان أو ما أرتي وضدك سوتشران marka taasna waxay farxad gelinaysaa dadkii walaalaha ahaa ee badnaa in badan sugayay ee beeshinka lahaa ee soo sabray in ay sabarkoodii dhaqaalihii ay hadda u bilaabanayo maadaama xagga paymentiga caqabad ka jirtay mar walba lacagta commissionka qofku xaq buu u lahaa inuu si daaragtiya every sale u qaato laakiin the problem waxa weeyaan xagga xoogaa paymentii ee processorka ayaa caqabad ka jirtay marka hadda waa la xaliyay sida soo socota sidoo kale taa waxaa la yiri in bay macnaha more bay product launches macnaha productyal cusub ayaa launching gareynayna oo ayagana beec ah kuwaas waxa kamid ah waxaad arkayseen in ma shalay ee ilaa yadaa waxaad arkayseen in o skill oo product cusub nuu cusub anaga ah oo qaybta educational ka ah in ma aragtay la soo launching gareeyay oo runtii amazing I can't wait qof walba xirfadiisa meeshu ku soo bandhigi lahaa oo waxbarasho ee laakiin system kale oo ku soo bandhigi karta xirfadahaaga haddaad gabaydid haddaad haysatid haddaad wax qondhid haddaad tahay farshaxan so amazing I can't wait that product inaan nafteeda u isticmaalo marka productigaashaas badan kaasan hadda ka xusi karaa laakiin waxaa ku qoran productyaal cusub oo bay version ah ayaa ma arkan soo wadaa laakiin kaas ayaan sii xusi karaa maadaama lasoo xusay already oo lasoo sheegay sidoo kale waxaa lagu dhawaaqi doonaa new announcement wax cusub ayaynu ku dhawaaqi doonaa laakiin exactly waxay yihiin kuma qorna meesha sidoo kale more surprises to come ayaa ugu dambaysa ama surprise ama wax cusub oo maartay surprise-sana way jiraan insha allahu tacaala walaalayaal intaa yarbana loo soo dhigay bag office-ka waxaa rajaynayaa qof walba inuu isku diyaariyo way cusub ee on passive way of life of on passive waxaa laga yaabaa muddanidii sheegayna waruuxa waxba kama soo socdaan lacagta yar iyo dhaqaalaha yar oo hadda soo socda ha fiirinin waxaad fiirisaa waxa weyn oo ka dambeeya oo soo socda on passive ma aha ganacsiyaasha taqaanay ma ahan systemka taqaanay ma ahan wixii aan naqaanay 5% xitaa kama ogaan karno laakiin fishinka iyo aragtida on passive hadaad fahanto maanta ayaad ka mid noqon doontaa safarkaas shalay shirkadaha waaweyn ee sida Google iyo maalintay soo bilaabanayeen haddaad bal xibin ka noqon lahayd imagine maanta qofka ahaan lahayd imagine haddaad waagaas boostir ka xajisan lahayd maanta millionaire billionaire baad noqon lahayd ummad ilaahayna waxbaa tar leh adna waxbaad istar lahayd waxaan rajaynayaa safarka on passive inaadan u arkinin shirkad yar oo commission yar laga qaadanayo fishing yar oo macno lahayn inaad fishinkaaga ballaariso aragta goolkan weyn iyo meesha loo socdo oo aad ka faa'iideysato intaas walaalay jeclaaday u sii share garee walaalaha kalena si u gaarto update ka yarna bag office-kaaga ayaad ka akhrisan kartaa laakiin dad badan oo marka luqada garanay maadaama ay jiraan in aan marat u sii rafaahiyo guliyo gobolnimo iyo waxaynu rajaynayaa ka faa'iideysiga on passive still fursad ilaa 31 way ku furan tahay discountiga haddii aad ka faa'iideysanaysid بإذن الله تعالى قولي هرمر باي جرتشينيا ولا شي نفسها تدون أو كله كفائي دي سؤال باسف انتي سافر صدق العافين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.